shirka bambaha golaha wasiirada uu shir gudoomiye ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay dardargelinta qorshayaasha xukuumadda horyaala gaar ahaan doorashooyinka amniga horumarinta bulshada iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee boqolka maalmood ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shirka bambaha loo sameeyay sidii xukuumadda iyo qaybaha kale ee dawladda ay u yeelan lahaayeen xiriir toos ah walaalayaal asbuucii hore waxaad la wareegteen xilal laydiin xigmaday waana idinkugu hambalyaynayaa mar kale mas-uuliyadda qaran ee aad qabateen waxaan rajaynayaa inaad howlgasheen shaqaalihii wasaaradaha ay idinkuna isla jaanqaadeen sida aan ka dareemay meelo dhowr ah oo aan soo booday sidaad ogtihiin waxa aan golaha shacabka horgeeyay barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto oo ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ee ku yeesheen samareeb iyo muqdisho barnaamijka xukuumadda aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno waxaan rajaynayaa muddadan kooban ee 3 maalmood ee bambaxu socdo in golaha wasiirada oo ay caawinayaan howlwadeennadu inay u dhaqar adeegaan sidii uu barnaamijka bambaxu ku noqon lahaa mid ay ka soo baxaan go'aan waxtar leh sare u qaadida waxqabadka hay-adaha dowladda gabagabadii waxaa ku hanweynahay in bambaxan ka soo bixi doono waxqabadka boqolka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey oo ay u muhiimsan yihiin doorashooyinka dardargelinta federaaleynta dib u eegista dastuurka iyo sugidda amniga maxamed ciise koona universal tv muqdisho